waa xubno runtii dhalinyara oo qurba jooga bishii hore runtii ila soo xidhiidhay markii ay daawadeen barnaamijyada bilowga iyo dhagaxdhiga iyo qabanqaabada laibrariga qaranka ee gebiley markii ay daawadeen runtii ay door bideen in ay noqdaan dadkii ugu horreeyey amaba deeqbixiyaashii amaba qaaraanbixiyaashii ugu horreeyey ee ka qayb qaata laibrariga ee weliba kaga qayb qaata hantida ama guurtada ah ee runtii laibrarigu uu baahida weyn uu u qabo in wada arkan ee kombyuterada runtii halkaa kasoo jeeda. Rabadaanta ka hor aynu hawshan qabano ayaa runtii qorshuu ahaa, haddana runtii howlo badan oo jira awgeed maantay kusoo beegantay. Waanan u mahad celinaynaa, waanan runtii ka gudoomi doonaa haddii ilaahay idhaahdo. Ujeedada keliya ee halkan u nimidna waxa weeyaan inaynu hawshii aynu tabaruc ahayn anigoo ku hadlaya afka guddida aynu tabaruca ku wadnay, aynu welina runtii bartanka kaga jirno, ilaahay idinkiina si fiican noogu dhammaan doonta in qayb ka mid a howlihii laynoo xil saaray ee maayarka iyo xubnihiisa golaha deegaanku ay noo xil saareen ayay runtii tana qayb ka tahay. Ilaahay baynu ajar kaga doonanaa, cid aynu ajar kaga rabno iyo cid aynu runtii wax kaga rabnaana ma jirto. Qurbajooga iyo maayarka iyo inaguba ilaahay hortii iyo dhalinyarta inaga yaryar inaan runtii wax uga tagno ayay qorsheheena guud uu yahay, qorshe ka hooseeya.